shariicadu maxay ka qabtaa in dumarka la shukaansado iyadoo arin guur laga wada hadlayo? Sheikh Maxamed Xaliin, kayf falay tafadhal. Rahman Rahim, Allahumma salli ala Muhammad. Dadku hadaanay guur isweydiin, anagoo ma dhalanayn Soomaa, guur waa la isweydiinayaayo. Nin walba iyo gabadh waliba guur waa la isweydiinayaa. Laakiin midkan hadda reer magaalsan dhalinyaradu aan isla fahmayno qaarkood lama ogola. Sheekaan dhammaanayn oo kelmada jacayl la isdhaafsanaya iyo warqada la isu qorayo iyo dadka qaarkii ay la casho tagayo oo soo wada cashaynayo oo la soo wada caweynayo oo waxyaabo caynkaasoo kale ah, sheekooyin khiyaali ah oo dhalinyartu dee way fahmaysaa isticmaala waxyaabahaasoo kale. Saal iclaamka markaa aragtid waxay isticmaalaan telefoonka dareenka wax la yidhaahdo bay isticmaalaan dhalinyartu. Oo haddaan ku guursa saasaan ku yeeli lahaa, daruurahan ku marin lahaa, waxaasaan yeeli lahaa, iyaduna haddii aad guursato saasaan ku yeeli lahaa. Yacni dareenkaagu leh telefoonka ku cabir, waxaasoo dhani waa shay mamnuuc ah. Oo falaa taqdacna sharcigu tilmaamay qowlkii liitay in buu sharcigu soo gelayaa u xarimay. Marka lama ogola inaad gabadhi tiraada la rabaa, waxaan kaa leeyahay guur ayaan kuu soo bandhigayaa inaad isguursanno. Hawshaasi maxay kula tahay? Soo istikhaarayso, ka soo tasho. Oo waxaan dee sanawaad iyo jacayl la jilayo oo jacayl la jilayo oo maxaan ku yidhahdaa waqti soconaya lama ogola waxaas. Oo la leeyahay intaan jaamacadda wada dhammaynayno ama iskuulka ka baxa inaanu jilaynaa jacaylka hadhowna waa khatimaynaa, sax maaha arrintaasi. Waa inuu sharcigu labada qofi guurka la isweydiiyo, hawshan la soo kufiyo, markaas wasaaisha sharcigana loo maro. Waxaan waa shuqul gaalo gaalada saaxiibka taqaana oo muddo jacaylka wada jisha oo wada socota oo waxaa telefoonada ku wada hadasha warqadaha saa isugu dirta waa shay xaaraama shariicada Islaamka. Ummad nadiifa oo muslimiin ah oo qiimo badan baynu nahay, ummaddii akhlaaqdaynu nahay, ummaddii diinta iyo nolosheynu nahay, dad liita inaynu ku dayanno oo akhlaaqdeenni mustaqbalkeenni ka qaadanno waa inoo aaya xumo. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay arrintaas ha la iska daayo. Guurka in laysu bandhigaana way bannaan tahay, in warka guntiisa la taabtaana waa loo baahan yahay. Wallahi subxaana.